magaalada Nairobi ay ka bilaabdeen kulmo siyaasadeed iyo olole doorasho uu ku biiray Xasan Cali Qeyre shirarka halkaasi ka soconaya. Meydka ra'iisul hore ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galeer oo hoggaanka dambe maanta lagu wado in la soo gaarsiiyo magaalada Muqdisho. Puntland oo soo bandhigtay baaritaanka qarxi lagu dilay gudoomiyaha gobolka Nugaal, howlgalka dhinaca Al-Shabaab oo loogu dhawaaqay gobolkaasi Gedo, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeleshe Cismaan Barre oo ku wajahan magaalada Jawhari dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo magaaladaasi ka soconaya. Jarnaal Galaal oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay u jeeyso dhismaha sare waa hanaanka lala dhaqmayo saraakiisha ciidanka xoogga. Banaanbax maanta ka dhaca gobolka Sanaag iyo cabasho loo gudbiyey madaxda sare ee Puntland, iyo John Biden oo ka hadlay xaaladda Trump iyo sababta Trump u diiday dooda habka online-ka u dhaceysa. Magaalada Nairobi, caasimada waddankaasi Kenya, waxaa ka bilowday kulamo siyaasadeed oo iyo weliba arrimo ku saabsan ololaha doorashooyinka. Waxaana magaaladaasi gaaray ra'iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo qayb ka noqonaya dhinacyada ku shiraya magaalada Nairobi ee wada ololahooda doorasho si ay u horumariyaan. Magaalada Nairobi waxay la ciriciiraysaa siyaasiyiin badan kuwaasoo xil doonaya in qaarkood yihiin musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada iyo kuwa qayb ka ah in ay door weyn ka qaataan ololaha doorasho 2022. Ra'iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa xalay goor dambe gaaray magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, waxaana ujeedkiisu ahaa in halkaas uu ku xoojiyo ololihiisa doorasho. Xasan Cali Qeyre ayaa xil hore ku dhawaaqinaya musharax u taagan xilka madaxtinimada tan iyo markii xukuumaddiisii laga tuuray Julaay sanadkan, wuxuuna safarkii ugu horreeyay ku tegay waddanka Jabuuti, isagoo sidoo kalena xalay gaaray magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo ka bilaabayo ololihiisa doorasho. Wararka laga helay waxay sheegay in Qeyre ololihiisa doorasho halkaas uu doonayo inuu ku xoojiyo, wuxuuna kulamada la qaadan doonaa xubno ka mid ah dowladda federaalka iyo weliba siyaasiyiin iyo xubno hore xilal u soo qabtay, kuwaasoo dhammaantood baad u haqaltaagaya doorashada Soomaaliya 2022. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubnaha ugu badan ee isku soo sharraxay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana meel walba oo magaaladaas ama hoteelada waaweyn ee Soomaalida u badan ka soconaya shirar gaargaar ah lagu arrinsanayo doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isna ku biiray xubnaha halkaasi ku sugan, Cabdiweli Gaas iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kale ayaa qaybka xubnaha magaalada Nairobi ku sugan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dan ayaa isna toddobaad ku sugnaa, inkastoo markii dambe u gudbay Imaaraadka Carabta halkaasoo kulamo kula qaadanaya dowladda Imaaraadka Carabta. Si lamida toddobaadkan waxaa la filayaa in magaalada Nairobi uu soo gaaro madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, oo muddo saaxadda siyaasadda laga la'aah, isaga oo la sheegay in arrimo famili ah ugu sugnaa waddanka Imaaraadka Carabta. Magaalada Nairobi waxaa la xasuustaa sanadkii 2016 ee meesha ay kasoo bilaabay madaxweynaha hadda talada haya dalka, madaxweyne Farmaajo ololihiisa doorasho. Nairobi sanad walba waxaa la sheegaa in ay saldhig u tahay xubnaha ka aragtida duban dowladda in halkaas ay kasoo bilaabaan ololooda doorashada. Allaahu naxariisa Cali Khaliif Galeerna waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga xubno dowladda Soomaaliya gudayay u xilsaartay, waxaana la filayaa in meydkiisa ay la keeno magaalada Muqdisho aasqarna loogu sameeyo. Xubno ku dhow ismaamulka Soomaalida ee Ethiopia ee Jigjigan waxay sheegeen inay wadaan weli u diyaargaroobay ugu dambeeyey ee la doonayo in meydkiisa lagu soo qaado magaalada Muqdisho, waxaana laga yaabaa maalinta berri oo Sabti ah in magaalada Muqdisho aasqarna loogu sameeyo. Allaahu naxariista Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galeer. Markana Puntland, maamulka Puntland waxa ay soo bandhigtay baaritaanka qarxi lagu dilay gudoomiyaha gobolka Nugaal, kaas oo waa gudoomiyaha iyo weliba saraakiil kale ay ku dhinteen. Warbixintan waxaa eegaya wariyaha Cabdiqadir Jakarta. 29-kii bishii Maarso ee sanadka ayaa qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaa lagu dilay Allaah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xisse Gujir, waxaana Puntland 6 bilood kadib ay soo bandhigtay baaritaanka kiiskaas dilka ah. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa sheegay in kiiska aas baaritaankiisa uu soo gabagabo, islamarkaana ay hayaan dad loo qabtay weerarkaasi qarxaha dhowaan ay soo bandhigi doonaan sida uu dhacay falkaasi.
waxa uu sheegay gudoomiyaha in dadka kiiskaasi loo hayo ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga ee maamulka Puntland dhowaan ay u gudbin doonaan hay-adaha garsoorka si ay u maxkamadeeyaan walow uusan sheegin in tirada dadka ay u hayaan kiiskaasi lagu dilay ama qaraxaasi lagu dilay gudoomiyihii gobolkii Nugaal bishii Maars 2020-kii ugu dambeyn waxa uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada Puntland ay heli doonaan xaqiiqada si uu u dhaco weerarka qaraxa ee lagu dilay gudoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland Cabdisalaam Xasan Xisi Guujir marxuun Cabdisalaam Guujir gudoomiyihii gobolka Nugaal ayaa ku dhintay qarax ismidaamin aha oo 29-kii bishii Maars lagula eegtay agaarka saldhigga bartamaha ee magaalada Garoowe waxaana weerarkaas sheegtay ururka Al-Shabaab oo marar badan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ku dilay weerar toos ah oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan maamulkaasi ee qaraxda ismidaamin ahaa waxaana Puntland xilligaas wixii ka dambeeyay madaxweynahooda uu amray in la sameeyo howlgallo kala duwan oo laga hortagayo falalka amni darro ee ka dhaca deegaanada maamulkaas iyadoona Puntland ay sheegtay in howlgalladaas lagu qabtay xubno kala tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya ee ka dagaalanta deegaano ka tirsan Puntland markana Hir Shabelle magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi Hir Shabelle waxaa ku wajahan gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheikh Ismaan Barre waxaana magaalada Jowhar la soo wariinayaa in la ciriciireyso kulamo siyaasadeed oo aad u xoogan gudoomiyaha baarlamaanka Hir Shabelle Sheikh Ismaan Barre wafdi horkacay ayaa maanta ku sii jeeda magaalada Jowhar isaga oo muddoxileedkiisana gabagabo ah oo ku eg maalinta berriya marka loo eego dhammaanba xubnaha baarlamaanka Ismaan Barre Maxamed gudoomiyaha baarlamaanka Hir Shabelle ayaa muddo 5 bilood wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho iyadoo baarlamaanka Hir Shabellena uusan wax kulana yeelan muddadaasi uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hir Shabelle oo badankood ku sugan magaalada Muqdisho muddada uu ka maqnaa caasimadda dowlad goboleedkaasi Hir Shabelle Jowhar Sheikh Ismaan Barre waxaa lagu dilay magaalada Jowhar laba xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo maamulka Hir Shabelle ah oo ku dhintay halkaasi guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hir Shabelle ayaa shalay bilaabay howlahooda shaqo ayagoo soo bandhigay jadwalka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hir Shabelle iyo hanaanka u dhaceysa doorashada aseesha waxaa kasoo horjeestay howlaha guddiga farsamada madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hir Shabelle iyadoo madaxweynuhu ugu baaqeen in uu ka shaqeeyo dhammaystirka waa madaxweynuhu sheegay inuu ka shaqeyn doono dhammaystirka guddiga farsamada iyo sidoo kale iyo in kaalin laga siiyo haweenka Hir Shabelle ayaa wajahaysa xaalad qalalaaso siyaasadeed aad u xoogan waxaana sidoo kale jiray xildhibaano ka mid ah baarlamaanka oo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Jowhar kuwaas oo inoo ku baaqayay in la dedejiyo dhismaha maamulka kana digayana in dib loo dhigo doorashada baarlamaanka maamulkaasi Hir Shabelle jarnaal galaal ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay ula dhaqmayso saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan warbixintan waxaa eegaya wariyaha Awes Bashir jeneraal maxamed nuur galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay habdhismeedka ciidamada xoogga dalka iyo xilligan halka ay marayaan jeneraalka ayaa tibaaxay inay aad u kala gedisan yihiin dhismaha ciidanka xoogga dalka kuwii hore iyo kuwa haatan tababarada loo soo xirayo ee ka imaanaya dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha ku qaadanay tababarada ciidamada intaan la tababarinayo waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la helo saraakiishii hogaamin lahayd iyadoo aana saraakiisha la helin aana ciidan la dhisi karin jeneraalka ayaa dhanka kale waxa uu siyaasiinta Soomaaliyeed uu ku eedeeyay inay bahdileen jeneraalka iyagoo amar ku bixinaya in jeneraalku uu ka amar qaato kabtanka taasina uu ku sheegay dhibaato iyo bahdil loo geysanayo jeneraalka waa kana jeneraal maxamed nuur galaal oo ka hadlaya arrimahaasi intaan ciidanka aanan aad ma la helayaa nin cabdullaahi ciise iyo cabdirashiid oo kale ma la helayaa haddii kuwaas la helo ciidan waa dhismaya waxa u dhigmaadii la helo nimankaas waa tageen laakiin haddii la waayo macna male waxba la helayaa male labadii nin la rabaa labadiin saakiil badan ba joogto ciidanka hore ka mid ah maya kuwaas waxa la rabaa in la tirtiro waxa waaye waxaan doctrine kaliya ma aragtay military doctrine nimankii doctrine-kii rushka soo qaatay ayaa la rabaa inaan la baabaan waxaan xood aan doctrine aanahay meeshii la keeno waa heemilada ciidanku leeyahay oo dhan waa inuu doctrine waa inuu ninku tababar leeyahay oo doctrine la si fiican loo soo tifaftiray oo dowlad weynu leedahay
دكتورين كاسو كلا وحلو وبرايا ديتا كده ديتا شاشة ديتا دي هوب كده تاي هوب كاستعمال كيس أي وحاجة ولا كده وحصلنا على سكدر دكتورين ليرة جنرال كي ناس وبهدي لين ما كان سياسيين ده نكبتر أنت سوق تد هنا جنرال كان حكم هذا كان سكبتن جنرال حكومي وللي كان كابتن كان أمريكا كقائد وصحيح أنت لا يرى لين كان كابتن كان موجود وكان كان فدية أمريكا كقائد دولة كدم بيسا يا سوماليا أي واحد أنت بدن تيري دواي صار تصدق دي بقول سعرين الحيد حقي ذلك سوماليا ده يدو أنا سنة دي هو دم بيجي دولة بدن أو ششجع أي تبارك الله جدي سنة أي سنة ين عيد ما كتير سن حقي ذلك سوماليا ده هبوه ريسي دولة دا تركيا وصلدي جوجو إنها ملتيري كله مقالة موضوع شو عاصمة ذلك مركنا جدو والقل كذن على الشباب يا اللي جعل يبي قيبة كم من الجوال كاس جدو كاس ويسير كيش ويهرك عيال محمد بطنية يجي تلس كأيضا كملتيري الصومالي جبل كجدو أيه كده واقعي هالقل كذن هأورك على الشباب ولا جب فليني يودي يعني كتر سن جبل كاسي تليها أيه كحسن أنت جبل كجدو بكال كوكا أو أهليني يتريها إذا ماذا نبسوق ده دقمة الدولو أي واحد قارين دقمة بلد حاو قبل كجدو يجو ديارين يا هالقل كذن هأورك على الشباب تليها إذا كحسنين تقبل كجدو بكال كوكا أي شيء إن إذا ماذا الدولة النوعية ذيك الدوان أي دوان بلعب دونان هالقل كذن هأورك على الشباب أو لسكو فريو مقالوني كقبل كجدو deegaanada iyo degmooyin deegaanada iyo degmooyin gobolka gedo oo ay gacanta ku hayaan urur ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa waxa mararka qaar ka dhaawacay ee geystaan ururka Al-Shabaab waxana saraakiisha ciidamada ay sheegaan inay howlgal fulin doonaan Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha oo qorsheysan waxay ka soo qaadaan deegaanka ka tirsan gobolka gedo iyagoo dagaal kula gala meelaha ay ka joogaan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya halkaas waxana saraakiisha ciidamada dawladda inta badan ay sheegaan in Al-Shabaab ay ka saareen goobaha ay kaga sugan yihiin dalka qowrada siyaasadda falaqeeya ayaa qaba in dawladda in daacad ay san ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo inay ka saareen guud ahaan dalka waxayna ku tilmaameen inay tahay taa mashruuc ugu dambeyn maxay tahay sababta Donald Trump madaxweynaha Mareykanka uu diiday dooda habka online-ka ah ee u dhaceysa ama kala dhaxeysaba John Bolton oo shaqsiga labaad ee la tartamaya tartanka doorashada bisha November ee Mareykanka madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sabab la yaab leh ku diiday in habka online-ka kula doodo musharaxa xisbiga Demokraatiga ee John Biden labada musharax ayaa dhamaadkii bishii aan ka soo gudbnay ee la soo dhaafay doodooda koowaad diyaashay taasoo lagu falanqeynayay inuu John Biden kaga guuleysan karo madaxweynaha talada haya balse dooda labaad oo la balansanaa 15ka bishan uma muuqata mid dhici doonta maadaama Donald Trump madaxweynaha Mareykanka uu haleelay xanuunka dilaaga ee coronavirus maadaama Donald Trump uu haleelay xanuunka COVID-19 waxaa la qorsheeyay in labada musharax ay dooda dhex marto hab online ah balse Trump waa uu diiday arintaas asagoo haysta in qaabiyaasha dooda iyo waliba bidanba iska fogeeyay ka qaybgalka arintaas wax micna ah malahan inaad la doodo qof kumbiyuutar ka soo hadlaya haday rabaan waxa ay ka xiri karaan codka ayuu yiri Donald Trump taasoo shaki badan iyo qiyaamo muujiyay in lagu sameynayo haduu aqbalo arintaasin Trump wuxuu la hadlayay warbaahinta Fox News waxa uu madaxweyne ku xigeenkiisa iyo waliba xubnaha kalaba mar walba uu sheegay inay doonayaan waji ka waji ay dooda kaga qayb galaan hase yeeshee uusan doonin dood kumbiyuutar ah Donald Trump wuxuu dhowr jeer oo hore u sheegay in Biden uu doodiisa ka qaybgeli doono laakiin hadda ay wajahday xaalad ka weyn marka loo eego dooda warkii doorimo waa nagaynta saaxiibyaa